guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Turkiga ayaa ogolaaday in Sweden ay ka mid noqoto NATO taasoo wadad u xaartay in cod muhiim ah loo qaado golaha guud si loo dhameystiro taageerada buuxda ee Turkiga kor codaynta ayaa wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu guddiga u warbixiyay habka ay Sweden ugu mid noqonayso NATO wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden ayaa muujiyay sida uu ugu faraxsan yahay go'aanka Turkiga Finland iyo Sweden oo labadaba ku dhow ama xuduud la leh Ruushka ayaa codsaday xubinnimada NATO waxaar kadib markii Ruushka uu bilaabay dagaalkii Ukraine bishii Febraayo 2022 Turkiga ayaa horay u ansixiyay xubinnimada Finland ee NATO bishii Maarso kamid noqoshada NATO ayaa waxa qasab ah wadamada xubinta ka ah NATO inay ansixiyaan xubinta cusub Turkiga ayaa xubin ka tirsan isbahaysigan in ka badan 70 sano kaasoo heysta ciidanka labaad ee ugu tirada badan ururkan sidoo kale Hungary ayaa xubinta kaliya ee NATO aan wali ansixin dalabka Sweden ee ku biiritaanka isbahaysigan